siyaasiga caanka ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo la hadlay telefishanka Aerial ayaa ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay golihiisa wasiirada. Xukuumadda waxaan u arkaa inay tahay xukuumad kooban oo tayo leh marka loo eego dee xukuumaddii ka horreysay oo dhowr iyo lixda ka koobnayd. Shakhsiyaadka inta aan ka aqaana way badan yihiin. Waxaan u arkaa inay yihiin dad u qalma xilalka uu madaxweynuhu magacaabay intaanan aqoonna ka warrami kari maayo. Dhalinyaradana ma aqaan, laakiin dee dhalinyaradu in ay lagu soo daro hogaaminta dee waxabay ahayd siyaasadda xisbiga, laakiin dhalinyarada aad kaaga warrami maayaan. Waxaan ka warrami karayaa inta aan aqaano. Kuwa aad sheegaysay wasaaradaha hore ka soo shaqeeyey waa kamid a waxaa ka mid a Cabdirashiid Ducaale Qambi oo wasiir ku-xigeen hawlaha guri ahaan jiray, Xildhibaan Koore Saleebaan Cali Koore wuxuu ahaan jiray ilaa waqtiga inay cigaal wasiir. Wax musuq maasaq ku sheegaya labadaa shaksiyon anigu aad u aqaan, labada aan ugu aqoonta badanahayna ah, wax musuq maasaq ku sheegaya ma arag. Waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha gudaha imikana loo dhigay wasiirka tacliinta, wax musuqmaasuq ku sheegaya ma arag. Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray si gaara waxa uu uga hadlay Maxamed Kaahin Axmed oo madaxweynaha Soomaaliland u doortay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin waa marfas, waxa uu weeye daahiyad, waa nin xilkaana qaban kara, wanaagsan, dad isku wad leh, dhaqanka yaqaan. Inta dee siyaasaddu ay kolba heer soo maraysayna waa raggii ku soo jiray, waana deenni soo halgabayo annaga xaggana SNM-ta. Waa ninka ugu siiniyarsan waxa SNM sheegta ee maanta jooga dalka. Waraysigani Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray uu siiyey telefishanka Aerial waxa uu sheegay in xaaladdii dakada weyn ee magaalada Berbera ay hortaalay madaxweynaha iyo weliba cabashada dadweynaha reer Berbera ee la xidhiidha DB Wall. Wuu ka qabanayaa, dabcan wuu ka qabanayaa heshiisyadii iyo wixii oo dhan dee imika isaga hortiisa imanayaan. Shalay dee la shaqo kuma lahayn. Wixii saxii waa inoo sax, wixii inaga qaldanna waa saxanaynaa, wax ka xumaanayaana ma jiraan isleeh. Siyaasiga Cali Guray waxa uu istuul taagay Soomaaliland iyo weliba mustaqbalkeeda dambe. Anigu mustaqbalka Soomaaliland kama dayrinayo, waan ku bishaaraynayaa. Bashiruu walaa tunafiruu baa la yidhi. Ugu dambeyntii adiga baa dadka qaar filayeen in golaha wasiirada iyo arrimaha lagu soo daray ka war. Taa waan iyo ka warramay oo dhaqanka ay qabanaya oo Soomaalideenu xataa haddaan ahay qof u qalma waxaa dhinacyo badanba wax laga eega, dhinacyada wax laga eega dhinacyo ka mid a ayaan kulley waqtigan xaadirka ah u suura gelinayn inuu aniga markaaba wasiirii qaato, laakiin kulley waan la shaqaynayaa. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.